munaasabad loogu talagalay dhaqaajinta bandhigga xirfadaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada ayaa saaka si rasmi uga qabsantay Corniche. Waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Maxamed Cabdalla Maxyuub. Tartanka xirfadaha shaqo ayaa cadadkiisa ugu horeeyay ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka ay u soo bandhigto dadweynaha iyada oo kala kaashatay shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada iyo tababarka xirfadaha Cabdulqaadir Xumad, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo weliba qaar kamida madaxda shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna u joogay kulankaasi. Ujeedada koowaad ee tartankan ayaa sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada qaybta ka waxbarashada ama ku guda jira waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarka xirfadaha oo iyada loogu talagalay in ay taageero ay ka geystaan nidaamka qaran ee waxbarashada farsamada ee dalka iyo tababarka iyo xirfadaha intaba. Tartankan waxaa isagu isku keenaya muddo 2 bilood ah 9 dugsi oo tirada ka qaybgalayaashu ay yihiin 9 qof, waxaana ay kusoo bandhigi doonaan halkaasi 10 xirfadood oo kala duwan. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Cabdalla Maxamed Maxyuub oo ka hadlay dhaqaajinta munaasabadaas ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu xambaarsan yahay tartanku, waxaana uu tartankaasi isaga ah uu kulmin doonaa, ayuu yidhi. Dhalinyarada magaalo madaxda iyo gobollada dalka gudihiisa kuwaasi oo soo bandhigi doona, buu yidhi, xirfadaha farsamooyinka gacanta ay barteen. Waxaa intaasi uu raaciyay in tartankaasi u suuragelin doono dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee suuqa jira. Wakiilka shirkadaha gaarka loo leeyahay oo isaguna halkaasi ka hadlay waa munaasabadaas waxa ku warramay ahmiyadda ku xusan dhiirigelinta dhalinyarada in ay bartaan xirfadaha shaqo, iyagoo aaminsan inay ka qayb qaataan ama qayb ay ka yihiin horumarka bulsho dhaqaale iyo dhismaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha xukuumadda ayaa saaka booqday bandhigyada kala gedisan iyo qaan-gurusiga cadadka koowaad ee ku aadan xirfadaha shaqo ee ka qabsoomay xarunta La Corniche. Ra-iisul wasaaraha iyo 10 wasiir ah ayaa waxaa si diirran u soo dhaweeyay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ku soo dhaweeyay xarunta La Corniche si ay u soo booqdaan bandhigyada kala gedisan ee ku wajahan cadadka koowaad ee tartanka loogu magacdaray Olympiada de Metiers. Tartankaasi saaka uu dhaqaajiyay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa waxa uu tartan gelinayaa in ka badan 12 dugsi waxbarasho oo ah kuwa farsamada iyo tababarada xirfadeysan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xubnaha xukuumadda ayaa aad ugu bogay booqashadaasi ay kusoo mareen bandhigyadaasi ku saabsan waxyaabaha xirfadaha shaqo ee farsamooyinka gacanta ee qaybta ka waxbarashada farsamada iyo tababarada xirfadaha oo barayaasha nidaamku ay kusoo bandhigeen aqoontooda. Intii booqashadaasi uu ku guda jiray, ra-iisul wasaaruhu waxa uu aad ugu bogay howlaha dhoolatuska ee ardaydaasi ay ku muujiyeen halka ay gaarsiisan tahay xirfadooda iyo aqoontooda intaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu yidhi in dhalinyaradaasi ay diyaar u yihiin oo ay suuragelinayaan in ay ka jawaabaan howl waliba oo ku saabsan baahiyaha suuqa shaqo, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee xirfadaha oo qayb ka ah howlaha horumarka dhaqaalaha ee dalkeena. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in xukuumaddu ay u fidin doonto adeega suuqyada shaqo dhalinyaradaasi sidii ay ugu qaadan lahaayeen tababaro shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahba. Waxaa kaloo taageero lagu siinayaa in ay astaanta shirkadaha madax bannaan oo iskood ay u yeelan lahaayeen. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu xusay abaabulka iyo hawshani howlgalkeeda waxaa la bilaabay, ayaa wuli ka hor inta munaasabadan ay dhicin maantase, ayaa wuli wasiirku, waxaan soo qaban qaabinay qaybtii koowaad ee kulankani xirfadaha oo ka dhacay Jabuuti, waxaana kulankani uu yahay midka labaad oo sanad waliba isagu laga qaban qaabiyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka miisaaniyadda Mudane Buude Axmed Roble iyo wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud ayay wareys la yeelanay oo inooga warramay baldareenkooda ku aadan bandhiggaasi, waxaana hadaladooda ka mid a malaynayaa farsamada gacantu waa tu meel walba adduunka meeshii shaqo looga baahan yahay amba farsamo gacmeed looga baahan yahay, qofku tagi karo, uu ka adeegi karo, muruqiisa iyo maskaxdiisa cilmiga u bartana uu ku iirin karo kolba halka uu joogo qiimaha ugu sarreeya uu ku iirin karayo. Maaha ku intaa ma qaadananba soco la odhanaya, maaha kolba halka uu ka jooga adduunyada iyuu xisaabtami odhan, anu waxaaban aqaanaa waxaabaan ku shaqaynayaa uu odhanayaa. Marka waxaa muhiimaddu tahay kalsoonida dhallinyartan inay waxaanay baranayaan ku shaqaysan karaan, inaan laga dhaadhiciyo dhallinyarta iyaguna ay qaataan ayaa la doonayaa, si ay waddankeenana dad ajanabiyahoo waxa ay soo barteen uu soo bartay
inay u soo shaqo tagaan waayo kalsoonidii baa ka maqan meesha wax barasho la'aan ma jirto laakiin kalsoonidii inaa waxan shaqadan uu baranayo laxaamed mekaanig oto kilmaatseer dayactir waxaa shaqadan inuu qofku noloshiisa ku keeni karo uu reer ku dhisi karo uu ku shaqaysan karo inuu aaminaa loo baahan yahay waxay galayaan tartan bay galayaan dhexdooda markaa kuwa ugu fiican tartankaasi wuxuu socon doonaa maanta iyo beritoo soconaya sida loo arko reer jabuuti xagga farsamada gacanta waxay qaban karayaan maanta inta badan waxaana laga yidhahaa reer jabuuti waxba ma garanayaan reer jabuuti waxba ma qaban karayaan ha noqoto xagga marmarka ha noqoto xagga maxaa la yidhahaa laxaamada ha noqoto xagga kalkimatisationga ha noqoto xagga maxaa la yidhahaa mekaniga ha noqoto maanta inta badan waxaa la yidhahaa reer jabuuti amba ardayda reer jabuuti ka soo baxda iskuullada waxba ma garanayaan maanta waxaan tusaynaa inay maanta reer jabuuti ardayda reer jabuuti inay garanayaan ay farsamadii ay garanayaan taas waa mid labaad waxay noqonaysaa in dadka ardayda kale ee koolajyada jooga inay u noqoto tusaale inay unoqoto iyaguna arkaan maanta marka laga yaraa ilmo yar waxaa lagu geeyey farsamada gacanta lagu geeyey ambal iskuulka farsamada gacanta wuxuu arkaa in meeroo khasaaray waxaa la tusayaa inay khasaare ahayn ee maanta ay tahay barashada xagga farsamada gacantu meesha ugu wanaagsan ee halbowlaha waddanka horumarkiisa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa sidoo kale ka warramay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan tartanka xirfadaha shaqada aad baan uga dirsaday buu yidhi bandhiga xirfadahan shaqo oo dhalinyarada si wanaagsan ugu soo bandhigeen buu yidhi farsamada dhismaha daaraha iyo habka loo dhiso iyo farsamooyinka kale oo run ahaantii intuba ah buu yidhi wax lagu diirsado oo lasoo dhaweeyo dhalinyaradan waxa ay buuxin doonaan buu yidhi kaalinta bannaan ee dhismaha daaraha iyo farsamooyinka gacanta iyagoo aynu rajo weyn ka qabna buu yidhi inay si hubaala uga qayb galaan dhismaha dalka dhismaha guryaha waaweyn waxaynu aragnaa dadka ajaanibka oo ka howlgala sababo la xidhiira annagoona haysan dhalinyaro aqoon ule buu yidhi xirfadahaasi hase yeeshee taas waxa buuxinaya dhalinyaradeenna dhiiran oo aqoon ule buu yidhi farsamo nooc waliba oo gacmeed intaasi kadib waxaanu waraysii la yeelnay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dugsiyada kasoo qayb gashay munaasabadani waxaana hadaladoodii ka mid ah dikhil waxaan kaga qayb galaynaa dhowr farsamo gacmeed oo ay ka mid yihiin maxaan ku idhaa qaybta kooraanka qaybta baabuurta sida loo sameeyo ama garaashka loo yaqaano mekaaniga loo yaqaano waxaa kale oon kaga qayb galaynaa qaybta qolada baambadaha amba bolomberiga la yidhaha tartankan olombiyaadku waa nuuca kii ugu horreeyey ee lagu qabto waddankeenna taasi ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan sidii ma garanaysaa caruurta dhigata dugsiyada farsamada gacmo loo siin lahaa loo tirtirsiin lahaa ee loo dhiirigelin lahaa indhaha maaragtay loona soo jiidin lahaa indhaha maxaan ku dhahdaayey dadka fursadaha shaqo abuuraya amba maaragtay shirkadaha leh gaarka ah sidii iyakuna ay u arki lahaayeen waxyaalaha maaragtay annagu haddii aan nahay dugsiyada maaragtay farsamada gacmaha wixii aan annagu maaragtaane qabanno ee dugsiyada farsamada gacmaha lagu dhigto rajada anu aan ka qabo waxa weeyaan ma garanaysaa tartankan guul baan ka rajaynaynaa in aan reer dikhil haddaan nahay region de dikhil magaciigii haddaan sidanno inaan ku guulaysanno insha allah